بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتو عن وناكسن داود ياشا قيمها قدر انتي قاياها نغمدان داود يا الملك استوى دافع الدنيا دي دلك قدي سبا نغالة جان قاديسان هل كاني وحرون تا تلفزيون كعالم غاي ستار تي في مغالة برعو دبعا داود يلو حالة سو غاريا من تان هو دي دي سومرين جنة ورقة تلفزيون كاي ستار وحانا ودي يارها دي ربي ادمين دين ورمانيك وخالد احمد محمد خالد بكيلي قطبة داود يلو هو وينت كدا وندنطان ورقة تلفزيون كاي ستار تي فينا وحا كاميدا magaalada burco ee xarunta gobolka tuudheer koox dhalinyaro ah isla markaasina mutadawiciin ayaa waxay ka hirgeliyeen barnaamij kor loogu qaadayo bilicda magaalada burco kaas oo ku aadan inay jididka kala duwan ee ku yaalla magaalada burco kuugu muhiimsan ay ku sameeyaan nabadgelin ururada rayidka ee somaliland ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen qabsoomidda doorashooyinka kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada ee la filayo inay sanadka fooday lagu soo hayay ka qabsoontay gudaha somaliland xisbiga mucaaradka ee wadaniga somaliland ayaa waxa uu dhaliilihii ugu xoogganaa uu soo jeediyey xukuumadda jamhuuriyadda somaliland gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee somaliland dawdiyaal qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno wararka telefishinka caalamiga ee Star TV-na waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ayaa waxay ku baaqday dalka Turkiga inay keenaan cadeymo la xiriira dilkii wariyihii caanka ahaa Jamal. Dawdiyaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka telefishinka caalamiga ee Star TV ugu doorkaroon balse intaynan gudagelin qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.